بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. صاحب دقالي هاو كسو دفادا ايوان عصب ايو قيف كلا عصب وكساب سن ايوان كنو سعودية كساب سن قيفها كلا دوان شركة ادناها عاوة موضوعا وكسي دوانيا هاي وكاقي من بدعيا هاي وحان كوسو دوانينا ميلا كلا دوانو شركة كاميدا او حتى لقيا بو ان ادن مقعيدو ادن اقونين وعاوة ان شاء الله اتسيو عن اقابقون دونتين. saaxiibaday da walaalayga qaaliga haw markale soo dhawaada aad baad u mahadsantihiin sida aad nagu xiratihiin aad baan idin salaamaynaa halkan waa channelka fasirka riyooyinka tafsiirka ahlan wa walaalkiina ahmed maxamed aad baan idin salaamaynaa saaxiibtayda qaaliga hay ilaahay haydin karali naqdo marka koowaad saaxiibyal soo noma haboona inaan kumaan kun gaarsino salliga nabigeena alayhi salaatu wa salaam وأفضل خلق الله على البشر على الكون وأدونك أوقف لك بدن إلى هاي أنا جاي نوصل دري كنتم خير أمة أخرج للناس نبي محمد عليه الصلاة والسلام أفضل خلق الله وأنا لاصل دري برك نصيب بدن هاي سنة أن ربي سبحانه وتعالى أن برينه أن قصر إنه حبيب كنا فضل وين يا أجر وين أيا والله كوده لنا إن شاء الله وأنا كدري مدونتا إفتينكا نلاش هذا إن شاء الله تعالى. اللهم صلي على محمد وعلى آل محمد. فلنبدأ على بركة الله. بسم الله عاوحان كبلا بينا جب هذا وحلو يقانا أما فولك أما قيب تسجود دميش لو يقانو حضر يكو ركتيد وحي تلماميسا شرفتنينك يتلماميسا حيبدي سي تلماميسا حدي عيب أي لاذا هاي أما داوع كويالو نقصان يتلماميسا شرفتي سي حيبدي سا إن أي نقصان ميسو sidoo kale waxa si dheer hadii markaasi hadii aysan markaasi xibadaas aysan hoos u dhicin oo ziyada noqoto oo markaasi aysan faaxish noqonin ama madax noqonin wajigaasi foolkaasi riyadu ku arkaysid waxay waajib ka dhigaysaa inuu u dhalanayo qofkaasi anuu ku hoggaamin doono reerkiisa waxa la yiraahdo sidoo kale qofka arka sujuudiisa ama jabhadiisa ama foolkiisa oo bir noqday ama mar noqday ama dhagax noqday isaga waxa uu markaasi wuxuu noqon doonaa qof ilaaliya booliska iyo suuqa ilaaliya qofkii sidoo kale waxa uu noqonaya qofka ilaalinaya qamxigiisa ama macaashadiisa noloshiisa ilaalinaya ayuu noqonaya inta soo hartayna riyadan way ka arisinaysa oo riyo fiican oo ma noqonayso sidoo kale qofka arka meeshan la yiraahdo dadka markii maskaxda ay taabanayaan madaxooda kor ma taabtaan dhigta iyo isha dhexdeeda meesha gadan qofkii riyo ku arka waxay ku tilmaamaysaa laba wiil oo sharaf leh oo mushrifiin ah oo barakeysan inaad insha Allah aad dali doontid ayay ka hadlaysaa sunniyaha dariyo ku aragtid waxay tilmaamaysaa sumadda qofka ninka sumaddiisa inay wanaagsanaanayso diintiisa ay wanaagsanaanayso sharaftiisa ay wanaagsanaanayso hadii nuqsaan uu ku jirana nuqsaan ayaa ku dhacaya qofkaasi sidoo kale hadii ay tintu ku badan tahayna waa fiiriyo fiican ninka markii loo fiiriyo laakiin hablaha iyaga tintu way toosiyaan si ay markaasi qurux uga raadiyaan indhahana waa diinta ninka aragtidiisana uu arkayo waxa ay u iftiiminaysaa hanuunka iyo baadilka ayuu kala saaraysaa hadii uu arka ninka jirkiisa inda tira badan ka arko waxay dalil u tahay in qofkaasi wanaagiisa iyo diintiisa ay kordhayso hadii uu arka calooshiisa markii la kala furo ama la jeexo oo caloosha dhexdeeda il uu ku arko qofkaasi waa zandiiq markaasi dii qof markaasi shaqooyin fara badan isku haya Allah subhanahu wa ta'ala ku dhahay ma ja'ala Allahu li rajulin min qalbayni fi jawfi macnaha jawfkiiska qalbigiisa laba ma ku jirto markaasi laba qalbi kuma lahan hadii uu arko isagoo markaasi u xiran tahay il qof kale ah il qof kale ayaa ku xiran oo gariiba macnaha shakhsi kale oo gariiba ana garanayn ishiisa ku xiran riyadaasi waxa ay ku tusinaysaa in aragtidu ay ka tagayso oo qofkaasina wadada kugu hagi doono hadii ninka uu yahay nin la yaqaano qofka riyadu ku jira waxa uu guursan doona gabadhiisa khayrna waa uu kala kulmi doonaa waa qofka ninka ishiisa aad xiratay hadii uu arko ishiisa oo markaasi baxeen ama indhihi ay ka dhaceen qofkaasi riyadu waxay u tilmaamaysaa in awlaadiisu ay ka dhiman doonaan qofka hadii uu arko isagoo indha beelay ana tiir wax way indhihi way baxeen waay qofkii arkaa isagoo indha beelay isagoo markaasi ku jira qurbo ku jira ama meel ku cusub oo joogo riyadaasi waxay tilmaamaysaa meesha uu ku cusub yahay qurbadiisa kali noolaashiisa inay ku dheeraanayso ilaa uu dhimanayo hadii uu arko qofka ishiisa oo bir noqotay qofkaasi waxaa asiibi doonaa
وحن أيه كل عدانه هم درن أمرج درن تاسو كنيسة إن دفاع دفاعي سي سطر جيسة أو بابا أو قف كمركز بنانك وكسر دعه هدي وأركو إسجع أو إشيسة وفرع يقف كله وكفيرين هيو أرين كيسة كالمنا سين هيو أما سبوتين سين هيو قف كاسي وحيد المامي سين قف كاسي أرين كايا كوجوتا غيري دانه أو قف كاسي كفيرين دانه قف كي أركا isaga oo markaasi wax ku maqlaaya indhaha wax ku maqlaaya waxaan ku arkayaa dhigaha qofkaasi reerkiisa iyo caruurtiisa hablihiisa ayuu macaasida u wadi doonaa macaasida ayuu geyn doonaa way qofkii arkaa katabkiisa ama garabkiisa oo il ku taala ama markaasi il xayawaan ay ku taala qofkaasi maal cayiman ayuu helayaa ama maalkaas oo kale ayuu helayaa qofkii arkaa isaga oo markaasi fiiriyay ishiisa kadibna ay markaasi la ficnaatay oo cajab gelisay qofkaasi waxa uu sameynayaa shay dhibaya diintiisa isha madawna waa diinta isha markaasi zarqaaga ah buluuga ahna waa bidcada isha markaasi shahlaaga ah oo markaasi kalada isku darsana waxay tilmaamaysaa qofka inuu diintiisa markaasi khilaafayo isha cagaaran waa markaasi diin ama qofka inuu qaadanayo diin khilaafaysa diimaha kale khilaafaysa qofka hadii uu arko qalbigiisa oo il ama indha badan ay ka soo muuqdaan waxay tilmaamaysaa in xaalkiisa uu fiicnaanayo hadba nuurka qalbigaasi ka soo iftiimayo haddii uu arko isaga oo markaasi inuu zinaystay oo markaasi macnaha isha uu ka zinaystay qofkaasi samada ayuu fiirin doonaa qofkii arka ishiisa oo midoobaatay musmara noqotay qofkaasi waxa uu ku fiirin doonaa il shaki leh haweenay saaxiib markaasi saaxiibkeeda uu hal yahay ama haweenayda saaxiibkiisa inuu fiirin doono haweenayda saaxiibkaaga ama qofka saaxiibka tihiin haweenaydeeda indhaha markaasi oo midaysan indhaha midaysan waxdatul basar waa riyo fiican dadka oo dhan u fiican tahay qofkii awlaad u joogta oo arka riyadan waxay tusinaysaa in dhammaantood ay xanuunsan doonaan maxaa yeelay labada indhood ama awlaadu waa sida indhaha waana la jecel yahay baalasha indhaha ama timaha yaryarka indhaha ka koreeya baalasha la yiraahda riyada waxa waaye waa ilaalinta diinta maxaa yeelay iyaga waxay ilaaliyaan indhaha sidoo kale waxaa la yiraahdaa wanaag iyo sidoo kale fasaadka waxa ay ku noqonayaan waalidka iyo maalka ayay ku noqonayaan haddii uu arko baalasha indhihiisa oo tiro badan oo qurux badan qofkaasi diintiisa dhifays fiican ayay gashay haddii uu arko isaga oo fadhiistay baalasha indhihiisa hoosteeda iyo isagoo fadhiistay hoos ahaan ka dhigtay haddii uu yahay qofkaasi qof ahludiina cilmi badan qofkaasi waxa uu ku noolaan doonaa diintiisa iyo cilmigiisa hoostooda ayuu ku noolaan doonaa isaga iyaga ayuu hoosaysan doonaa haddii uu yahay qof markaasi saaxiib adduunya adduunyuu saaxiiba qofkaasi dadka ayuu maal ka qaadi doonaa kadibna iyo tawaara ayuu ku samayn doonaa uu maweerin doonaa haddii uu arko in ishiisa aysan lahayn baalal qofkaasi waxa uu iibin doonaa ama dayici doonaa shareecada diinta islaamka haddii uu qof ka tifo oo ka sii siibana qof cadowgaada ah ayaa diintaada kugu naseexaynaya ama diintaada kugu waaninaya weye sidoo kale qaybtan kale daanka marka laga hadlaayo waxaa jirto laba lafood oo sanka in diinta ka xigta oo afkana aanu soo dhoweyn oo qaybteeda hoose aad u malaynaysid qofka inay ka dulesho canka oo kale meelaad dulesho lafta ka koraysa qofkii riyo ku arka iyadoo qurux badan waxay tilmaamaysaa khayr badan inuu kuu bislaaday faraj fara badan haddii fool xun tahayna xanuun iyo dhibaato ayay kuu tilmaamaysaa labada daanna waa shaqada ninka marka aan soo galno sanka waxaa la yidhaahdaa qofkii riyo san ku arka waa quruxda nimanka sidoo kale waxaa la dhahaa waa qaraabada ninka qofka haddii uu arko isagoo aansan lahayn qofkaasi qaraabo ma lahan ama raxim ma lahan haddii uu arko isagoo laba san leh waxa ay tilmaamaysaa daliil u tahay inuu khilaaf ka dhexdhacayo isaga iyo ehelkiisa maxaa yeelay sanka ma ahan gariib haddii uu ku carfiyo wax caraf wanaagsan waxay tusinaysaa faraj qofkaasi ku dhici doonaa haddii ay tahay haweenay uur lehna waxay dhali doontaa wiil markaasi farxadlowa oo farxad fiican waxaa la yidhahdaa sidoo kale sanka waa wiil sidoo kale waxaa la dhahaa waa sharaf iyo nasab wanaagsan sidoo kale waxaa la dhahaa labada aabo labada aabana waa lagu tacriifiyaa waxaa soo gala sanka ee ku dhex socdaa meesha daawada ay marayso waa haddii ay daawo yihiin ama wax wanaagsan yihiin waa qaabkii daawada haddii waxa sankiisa ku dhex soconayaan ay yihiin diif iyo waxxun wax xun ayay ka turjumaysaa qofkii arka isagoo khartuum dheer leh ama gacanta maroodiga oo dheer oo kale leh qofkaasi waxa uu leeyahay qabiil awood badan ama xasab awood badan afka haddii aan u galno afka waa furitaanka arinka qofka riyada ku jira iyo gabagabadiisa haddii uu arko afkiisa oo shay ka soo baxay waxa uu tusinayaa risqi khayr badan ama shar ayuu tusinayaa haddii uu arko afkiisa oo xiran oo qufulan
waxyaridaasi tusinaysa gaalnimo. Faruuraha waa saaxiib, saaxiibka ninka weeyaan, kaasoo markaasi isaga qurxinaya oo garab siinaya garab taagan. Midda hoose way ka markaasi macno weyn tahay midda kore oo faruuryaha ah. Waxaa la yidhaahdaa faruuryaha riyada waa qaraabada, kuwa korena waa saaxiibada isaga ku tiirsan yahay ee umuurtiisa oo dhan. Wixii isaga ku dhaca waa saaxiibadiisa wixii ku dhacay, wixii saaxiibadiisa ku dhacana waa waxa isaga ku dhacay weeyaan. Haddii uu arko iyaga oo biyo leh, arrinka ku saabsan saaxiibka kuma socdo sidii loogu talagalay. Carabka haddii aan u soo galno, waa turjumaanka qofka riyada ku jira, waana midka mudabbirka ah ee maamulaya umuuraha ku saabsan ama umuurta tagaysa qalbigiisa. Jawaarixda ama jirka kale waxay ku xiran tahay xaaladiisa wanaagsan ama midda xun ee uu ku socdo carabkaasi uu ku hago. Haddii carabka uu dheeraado ama uu ballac u sameeyo ama uu isfadiyo hadal ahaan, waxay tilmaamaysaa awood iyo guulaysi. Haddii uu arko isagoo carab dheer leh xilli uu dood uu ku jiro iyo dad uu la dagaalamayo, waxa ay tusinaysaa guusha iyo bilowga guusha qofkaasi. Sidoo kale waxaa la carabka u dheeraada waa guul qofka riyada ku jira oo ku guulaysanayo fasaaxadiisa, sidoo kale dhawaqiisa, camalkiisa, iyo aadaata waxuu qabanayo iyo wacdigiisaba. Haddii uu arko imaamka ama hogaamiyaha carabkiisa uu dheeraaday, qofkaasi waxaa badan doona hubkiisa, sidoo kale waxa uu heli doonaa maal tiro badan oo uu sabab u yahay turjumaankiisa ama qofka translatedka. Carabka xiranna riyada waxaa lagu tilmaamaa faqri iyo xanuuno ayaa lagu tilmaamaa. Haddii qofka uu arko isagoo carabkiisa ay timo madmadow ka soo baxeen, waa shar soo degdegaysa. Haddii timo cadcad ay yihiinna, waa shar dib dhacaysa waqti dambe kuuga imaan doonta. Qofkii riyo ku arka isagoo laba carab leh, qofkaasi cilmi iyo camal wanaagsan iyo xajatul wadaac ayaa lagu markaasi guulaysiin doonaa oo lagu taageri doonaa, waana uu ka guulaysanaya cadowgiisa. Aad baad u mahadsantahay saaxiibaday qaaliga, muuqaalkan halkaasaan ku joojinaynaa.